wabarakaatum khiyaartana daawanaysay waa mar kale iyo barnaamijkeenii baadiso oo aanu caawa ku soo qaadan doono halkudhigyada halhaysyada iyo halqabsiyada afka soomaaliga. barnaamijkeenan baadiso waxaa maalgeliya shirkadda socdaalka ee bari iyo galbeed oo markaasi u kala goosta gobollada iyo degmooyinka dalka. halqabsiyada iyo halhaysyada afka soomaaligu waxa ay markaasi ka dhexeeyaan hadalka caadiga ah ee maalinlaha ah ee markaa aynu ku hadallo iyo mahmahyada. waa isiro xigmad iyo murti badan markaasi xambaarsan sida mahmahda oo kale. hadalka ayaa markaasi lagu geedi geliyaa si markaasi fahanka xaajada la doonayaa markaasi uu u soo dhowaado. khibnimada cufnaantooda afahaaneed iyo markaasi saameelka ay markaasi gaadiidqaadka u yihiin ayaa markaa keenaya xilliyada wadahadalka in halkudhigyada iyo halhaysyada loo adeegsado sida mahmahda oo kale ama maanso ama gabayku mahmahyada sugaaneed ee kale iyo waxyaalo lamida. waxa ay maragmadoon u yihiin halkudhigyada iyo halhayska iyo halqabsiyada afka soomaaligu sida markaasi afkaasi uu u yahay af qaniya amaba hodana marka laga eego dhanka tayaynta iyo tarminta markaasi ereyadiisa iyo tiradiisaba. halkudhigyada iyo halhaysyadu waa murti markaasi ka soo jeeda kasma wadareeda ummadda soomaalida, waxaanay markaasi ka tibaax bixiyaan dhacdooyin iyo muuqaallo nololeed oo ku taxmaya markaasi afka, suugaanta, dhaqanka, hiddaha, taariikhda sooyaalka iyo qabitaanada dadka soomaalida. waa humaagiyo markaasi halkudhigyada iyo halhaysyadu afka ka dhexeeya oo markaasi u dhexeeya sohodimaha nolosha caadiga ah ee afka sida maalinlaha ah markaasi loogu wada xidhiidho iyo degaanka badweynta suugaanta iyo maldahanta afka sida ay markaasi u kala cudoon yihiin halhaysyada iyo halqabsiyadu amaba ay u kala murti xambaar badan yihiin ayaanay markaasi ugu kala dhowaadaan labada daafood ama dhinac ee ay markaasi ka soo jeedaan ee ay u kala baxaan ee ah markaasi dhinaca hadalka caadiga ah iyo dhinaca suugaanta sarbeebta iyo markaasi habraaca suugaaneed ku xardhan. halhaysyada iyo halqabsiyada afka soomaaligu waxa ay u kala qaybsamaan dhowr qaybood. qaar ka mid ah halhaysyada iyo halqabsiyada waxaa la yaqaanaa shakhsiyadda markaasi ay ku socdaan ee hal abuurtay amaba markaasi lagu xidhiidhinayo in ay markaasi ay hal abuurkeeda lahaayeen. qaar kale oo ka midana waxaa markaasi la siiyaa kasma wadareedda oo lama yaqaano ciddii ay ku baxeen, laakiin waxaa dhici karta in la yaqaano sidii ay ku baxeen. barnaamijkeenan haddaba caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa halqabsiyo markaasi ka soo jeeda qaybta hore. nin ka mid ahaa madax dhaqameedka soomaalida waa ninkii loo yaqaanay Ina Xagaaldheere. sharmaalke Xagaaldheere waxa uu ahaa abaanduule markaasi la sheegay inuu markaa lahaa xoolo badan, rag badanna markaasi uu dhalay oo markaa uu ahaa nin kabaaniya. waxa uu markaa jiidda gebiley iyo dhulka xeebta ku sii jeeda markaasi ku noolaa horaantii bartamihii qarnigii hore ee aynu soo dhaafnay.
ina xagaaleere gumaysigii ingiriiska ayaa waxa uu u magacaabay inuu caaqil u noqdo reerkooda. Waxaanu markaasi u qoray mushahaaro sidii caaqiladii kale ee xilligaasi la qorayba loo siin jiray. mushaharada haddaba la siiyo ina xagaaleere waxaa la sheegay inaanu cuni jirin markaasi uu meel ku ururin jiray. waxaa la yidhi waxa uu sameeyey ubo ama dhiil uu ku guri jiray rubad kasta oo markaasi ka soo gashay gumaysiga ingiriiska oo mushahaare ahayd oo la siiyo. mana uu taaban jirin oo waxba kama ay bixi jirin amaba kuma ay bixi jirin lacagta mushaharada ee la siiyo. waayo dhexe markii uu in muddo ah mushaharada qaadanayey ayaa sharmaarka xagaaleere waxa uu markaasi niman reerkooda ah oo beri dambe markaasi dembi ka galay dowladdii ingiriiska ayaa inta ay dowladdii ingiriisku u yeedhay waxay tidhi nimanka iyaga ah adiga ayaa u odaya ee soo qaqabo oo markaa sharciga ha la horkeeno. sharmaarka xagaaleere way la qumaneen weydiiyey inuu markaasi doono oo soo qaqabto niman ay isku jufan yihiin oo markaasi doonaya in ay gumaysiga ingiriiska ka baxsadaan, ingiriiskuna markaasi uu doonaya in loo soo qabto oo markaasi sharciga la horkeeno. ingiriiska ayaa haddaba markii uu arkay in sharmaarke xagaaleere uu arrintaasi ka biyadiidayo oo uu ka meeraysanayo ayaa waxaa ingiriisku ugu handaday in ay mushaharada markaasi ka joojin doonaan oo ay ka jari doonaan haddii uu markaasi taasi yeeli waayo oo nimankaa uu soo qaqaban waayo. waayo wixii mushaharada loogu qorayba wax kale ma ahayne waxa ay ahayd inuu u dhexeeyo gumaysiga ingiriiska iyo reerkooda, isla mar ahaantaana ciddii loo baahda markaasi uu gumaysiga ingiriiska gacanta ka soo saaro. sharmaarke xagaadheere waxa uu markaasi eegay sida uu markaasi xidhiirka ingiriiska iyo arrintaasi uu isugu markaasi toosin karo kuye oo matalkaa soo xidhxidh oo ingiriiska u soo dhiib baa lacagtaba talow laguu siinayey. inta uu ubadii ama dhiishii uu mushaharadiisa ku ururin jiray soo qaaday ayuu gumaysigii ingiriiska iyo maamulayaashii iyadoo qufulan u keenay, deedna wixii mushahaaro uu ka qaatay ayuu yidhi haddii waxaan markaasi la isiinayey la iigu tar sheeganayo wixii waa waxaas unuu halkaasi yaalaanoo dooni maaye iga hooya. waa la xisaabiyey oo la tiriyey lacagtii ubada ama dhiisha ku jirtay show waaba mushahaaradii ingiriisku siinayey oo dhan intii aan markaa u ahaa caaqilka oo aanay caanadii ka maqnayn. nina xagaadheere waxa uu ahaa runtii nin aad u murti badan oo markaasi lahaa halqabsiyo iyo halhaysyo fara badan oo lasoo qaato oo la cuskado meelaha ay ku haboon yihiin. waxa uu ahaa nin had iyo gooraale su'aalo badan oo dadka markaasi la nool iyo naftiisaba su'aalo badan weydiiya oo markaa la olog leh amaba duruufaha iyo dhulka uu ku nool yahay ku saabsan. waxaa la tilmaamaa inuu ahaa nin allakakood ah oo markaasi waxyaalo badan ka hadli jiray oo ka baxsan xuduudda. waxaa halqabsiyada markaasi caanka ah ee inta badani taqaano marar horena aynu ka hadallay ka mid ah haddii aanu hadallana waa afsalax ku dhegayagii, haddii aanu aamusnana ariga sidaa laga dayn maayo. halhaysyada ama halqabsiyada kale ee aynu caawa soo qaadan doono waxaa ka mid ah halhayska isaguna ku tilmaaman saalasaalo walleesaakaanan sidaasi kaaga harin iyo markaasi halhayska kale isna la yidhaahdo magaalo xiniyahaaga lalama tago. siyaalihii haddaba ay ku baxeen halqabsiyadaasi iyo halhaysyadaasi ayaynu mid mid caawa isku dultaagi doonaa, iyay waxaana markaa aynu ku horumari doonaa saalasaalo. haddii aanu hadallana waa afsalax ku dhegayagii, haddii aanu aamusnana ariga sidaasi laga dayn maayo. waxaa la yidhi sharmaarke xagaadheere waxa uu qabay dhowr haweena oo markaasi u yeeshay ubad aad u badan oo inamo markaasi u badnaa. waxa uu ahaa sidii aynu hore u soo tibaaxnay abaanduule adag oo geesiya isla markaana caaqil u ahaa reerka ama jifada u ka soo jeedo. waxaanu lahaa xoolo aad u badan, had iyo gooraalana waxaa la yidhi gurigiisa lagama waayi jirin cid markaasi u timaada oo soo martida. haddaba la soo martiyo dumarkiisa ayuu markaa martida
neef ariga kamida uu odhan jiray martida u looga waana loo samayn jiray. Arrintaasi ayaa mararka qaarkood ku hadal badatay oo xagga dumarka kaga timi. Gabadh oo haddaba uu aad u jeclaa oo ka mid ah haweenkiisa ayuu arigeedii inta uu kala qaybiyey waxa uu ku yidhi heblaayoy, ariga qaybtaasi innaga ayaa leh ama adiga ayaa leh, qaybtaa kale ee labaadna ilaahay baa leh oo aynu u daynaynaa isagoo uga soo jee isagoo uga jeeda qaybtaa waxaa leh dadka inoo imanaya ee martida ah ee markaa aynu u loogi doonno. Waxa la yidhi beri dambe ayaa waxaa arigii ka galay cudur markaasi gabagabeeyey oo in badan oo ka mid a arigii markaasi uu ku leeday. Arigii oo labadii xero haddaba u qaybsan ayaa waxa uu leeyahay xerada ilaahay, arigii oo haddaba laba xero u qaybsan oo xerana ilaahay leeyahay xerada kalena reerku leeyahay ayaa waxa marka xerada reerku leeyahay uu neef ka baxo ee cudurku uu dilo ayuu ta kalena intuu neef ka soo qabto ayuu dhegta dhiigga u daraa oo markaasi uu gowraca. Maalintii dambe ayuu is yidhi meel sallaxa oo markaa biyo ku jiraan biyaha kacab. Sallixii ayaa markii uu afka dhigay labadii dibnood ka qabsaday oo kaga dhigay, wuu aamusay oo in muddo ah ayuu hadli waayey sharmaarki xagaadheere. Muddo kadib markii uu hadimadaasi la kulmay ayuu istaafuran laystay oo waxa uu fahmay halka looga yimi ee markaasi laga raacay. Waxa uu isku daray arigii uu labada xerood u kala qaybiyey ee uu midda ilaah siiyey midna markaa uu reerka ugu talagalay. Cudurkii baa arigii ku sii faafay oo markaa weli sii dhisaala uu joogsan waayey. Maalintii dambe ayaa isagii la waraystay oo lagu yidhi sharmaarko waxaad ka warantaa arigii. Halkii wax kale laga eegayey ayaa waxa uu markaa soo tuuray halhayskan caanka noqday ee markaasi haddii aanu hadallana waa afsalax ku dhigayagii, haddii aanu aamusnana ariga sidaasi laga dayn maayo. Beri kalena waxaa la yidhi wadaad sakadoona ayaa waxa uu u yimi sharmaarki xagaadheere, waxaanu ku yidhi waxaan doonayaa inaad xoolahaaga sakadii ka bixiso oo aad siiso. Sharmaarki xagaadheere wuu soo dhaweeyey ninkaasi wadaadka ah, waxaanu u loogay sidii lagu yaqaanay neefariya. Wadaadkii ayuu haddaba weydiiyey halka uu xoolaha geynayo. Wadaadkii ayaa waxa uu yidhi xoolaha sakada ah waxa aanu ka ururinaa dadka uu ilaahay wax siiyey, waxaanuna markaasi isu dhaafinaayoonu siinaa dadka masaakiinta ah ee saboolka ah ee markaasi barlaawayaasha ah ee aan waxba haysan. Xoolo badan oo markaa kuwii sakada ah ayaa sharmaarka xagaadheere waxa uu u gooyey oo saka ahaan u siiyey ninkii wadaadka ahaa. Subaxnimadkii markii uu wadaadkii haddaba xoolihii dareersaday ayaa sharmaarki xagaadheere waxa uu gashanayaa dhar jeexjeexan oo calalla ah, waxaanu markaasi kaxaysanayaa oo uu jaraysanayaa faras ka mid a fardihiisii oo wadaadkii ayuu ka daba tegayaa oo markaa meel ka horraysa oo jidka ah oo kayna u gelaya isaga oo iska dhigaya nin miskiina oo ka hor yimi. Faraskii ayuu meel kayna ku xidhanayaa. Wadaadkii buu ka hor imanayaa, waxaanu ku odhanayaa alle ayaa wax ku siiyey oo waxa aad wadataa xoolo badan, aniguna waxaan ahay nin barlaawo ah ee xoolaha sako iga sii ama wax ka bixi. Wadaadkii oo wejiga kab ka dhigaya ayaa odhanaya waar naga horbayd, waxa aanad ogeyn sida aanu xoolahan ku soo helay ee aanu ku soo kaxaysanay. Kuye oo sideebaad wadaad xoolaha ku heshay oo ay kugu soo galeen? Waxa uu odhanayaa ninkii wadaadka ahaa waar allaka koodkii ina xagaadheere ayaa noo waashay oo xoolahanna soo siiyeye naga leexo oo waddada noo banne. Sharmaarka xagaadheere inta uu kayntii farasku ugu xidhnaa ku laabto oo waran daylan soo qaato oo la soo baxo mara calala'ana uu markaasi iska qaado ayuu wadaadkii waran kula soo haadaya. Markii uu wadaadku gartay in ninkan isku soo nasakhay uu yahay sharmaarki xagaadheere ayuu cagaha wax ka dayayaa oo cararayaa. Orodkii uu markaasi ordayey ayaa mar waxaa ka dhacaya masallihii
مرة وحكا عيسى عمامتي مرة وحكا عيسى تصبحي طب الله بقى ها قرط مرة وحكا دعنا هي كتبتي دكتة أسرعي وذات كي أو أبرار إياه إسنا مركاسي وين حقا ليره وورن لدبر هو ريوه أياه وحاو كورن إياه سال سالو والله سا كان سداسي كاغا حرين واغاس وهدبا شرماركي حقا ليره كنولا أرلطا waxaa amirayd oo safaradu markaasii ay tagi jireen magaalada xeebta ku taala ee Bulhaar safar xoolo iyo subag markaasii ka kooban ayaa waxa uu la gooshayaa isaga iyo rag kale magaalada Bulhaar waxa safarkaasii abaan duule u noqonaya sidii caadada ahayd in xagaa dheere magaalada markii lagu sii dhawaa ee ay muuqatay ayaa sharmaarki xaga safarkii inta uu ka yar bayro waxa uu meel muuqataa oo ku aasayaa wax markaasii safarka la socday aanay arki haynin inta uu istaago waxa la tagayaa magaalada Bulhaar oo booyinkii subaggu ka buuxay ayaa niman reer magaalo oo dilaaliinihii waxa ay markaa doonayaan inay iibiyaan oo suuqa u galaan nimankii markaa wax iibin jiray ee dilaaliinta ahaa waxa ay soo qaadayaan go'yaal deenna intay afka u duuban ayaa waxay gelinayaan u booyinkii subagga sida mashqa bariiska loo galiyo oo kale si loo ogaado tayada oo subagaasi markaasii leeyahay go'yaashii subagga la gelinayay waxa ay u booyinkii ka soo qaateen subag badan oo markaasii nimankii dilaaliinta ahaana intay qaadeen halkan ku maroojiyeen oo subagii markaasii ka qaateen nimankii safarka ahaa ayaa kolba waxa ay sheeda ka eegaan abaan duulahoodii sharmaarki xagaa dheere isha ayuu miirta ka dhigayaa isagu oo uu aaminsan yahay iyaguna way la yaaban yihiin oo waxay filayeen inuu hadlo oo markaasi nimanka subagga ka dhiciyo markii ay iibiyeen subaggii iyo markaa wixii ay siteen islamar ahaantaana ay magaaladii ka soo dukaameysteen ee wax ka soo iibsadeen ayaa waxay ka soo baxayaan magaaladii oo waxay ku soo noqonayaan arradii ay ka yimaadeen markii ay magaalada ka sii baxayeen ayaa halkii uu markii hore sharmaarka xagaaleer ee kaga bayray ee ka inta ahayd inta uu mar kale ku leexdo inta uu dhulka qodqodo waxa uu kala soo baxayaa wixii aanay arki haynin nimankii la socday ayaa waxay ku oranayaan sharmaarka uu markii horena halkaasi waadigii nagaga bayray ee nagaga leexday haatanna waad ku noqotay maxaa aad ka doonaysay oo halkaa yaalay labada jeerba sharmaarka xagaaleere waxa uu yidhi halkudhi kale oo markaasi isna caan noqday oo maalintaa halkaa ka dhashay waxaanu yidhi markii hore ee aynu magaalada sii gelaynay waxaan ka intaasi ku sii aastay oo aan sii dhigtay xiniinyahaygii iminkana halkii aan ku aastay baan ka soo qoday oo waxaan ka soo qaatay xiniinyahaygii waa sarbeeb durxul ah oo diblomaasiyada oo aada u sarraysa waxaanu yidhi markaasi xiniyahaaga magaalo lalama tago nuur jaamac aadan waa ninka fanaanka ee heesaaga oo ay isxigeen sharmaarkii xagaaldheere ayaa sheekooyinkan qaar ka mid ah aan ka soo guuriyey oo aan ka qoray waa dhoweyto aadan galaydhi waxa uu ka mid yahay dadka soomaalida ah ee laga dhaxlay murjida guunka ah ee ilaa iyo haatan markaasi lagu soo halqabsado waxaa halhayska ugu caansan ka mid ah adduun ikhatal maalintii aan taag hayayna tala ma hayn maanta oo aan tala hayana taag ma hayo adduun ikhatal waxa ay ka mid tahay sidii aynu carabka ku dhufanay halqabsiyada ugu xigmadda badan ee ka tibaax bixiya noloshii soomaalida ee reer guuraaga ahayd gaar ahaan soomaalida geeleyda halqabigani waxa uu si toosa markaasi wax inoogaga sheegayaa xilliyada ragga la kala laayo ee markaasi la kala qaadanayo magta iyo lixda jeelay xumaduna ay timaado iyo waxyaalaha la midka ah aadan galayd oo ah ninka sidii aynu carabka ku dhufanay dhaxalka dhiteed ee murjidan laga reebay waxa uu ahaa nin dad iyo dunyaba ilaahay ku banaystay oo ugu roonaaday geel badan iyo markaasi ubad badan oo inama u badanna ilaahay ku qalqaday waxaa la wariyey inuu lahaa geel ciiddaas iyo camaarkaas la-eg iyo ubadkaasi inamada u badan waxaa la tilmaamaa in inan barbaar ah oo uu dhalay oo wiilashiisa ka midihii uu kibir u dooxay
inan kale ama wiil kale oo markaasi hayb ahaan aanay kala fogeyn aadan galay iyo qoyskiisa way isku jifay yihiin sida uu xeerku ahaa marka rag la kala laayo hal kala fogaado ama la isku dhawaado waxa la kala qaadin jiray markaasi mag marka geel lagu sunto waxa la isla gartay in mag qoloola marka arinta lagu qaybsado laga qaato madax ka koow in ragga mag qaybta leh ee jilibkaasi loo tiriyo min ilmaha yar ee markaasi daradhigta saaran ama xuulka saaran ilaa odayga ragda ah ee jiifa ayaa waxaa loo yaqaanaa qoloole aadan galay oo aan xitaa markaasi la weydiin jifayn ayaa waxaa loo sheegay in hali ku soo hagaagtay magtii inankiisa u soo hoyatay oo uu qaalin dhidiga markaasi geeliisa ka bixiyo jifayntu waa marka xoolo gaar ah oo dheeraada la saaro cidda markaasi magtu ku soo hoyatay dhibaatada qoonta ama qudha geysatay aadan amuurtaasi wuu diiday geel jacayl iyo markaasi kani adayg ama cariigsi kii ay doonto ha ka noqoto ee gamas iyo warma dhiig leh ayuu maalintaasi ka taliyey oo uu doortay aadan galayd dagaal lagu riiqday oo kubkiiyo bawdada lagaga jabay ayaa amuurtaasi ka dhashay oo maalintaa bilaabmay jirbiyadan ayaa isku mata go'ay oo hilbahooda haadda iyo haanraawaha markaasi loo waray oo ay ka haqabeeleen aakhirkiina aadan galayd ayaa caaradii waranka daylanaydi markaasi tumaatiday oo ku dhacday dhaawac isagoo ah ayaa lagu soo gaadhay isaga oo camuuda garhka ku haya waxaana raggii markii hore waanwaanta iyo nabadda kala quustay iyo inuu qaalinta bixiyaa ay ku odhanayaan aadanow bal maantana warar oo dhulka yaalla xigmad murti maguuraana noqotay oo dhaxalgal ah ayaa maankiisu maalintaasi soo tuuray oo raggii halkaasi joogay goobjoog ahaa maskaxdooda ku reebay murtidaas ayaa maantana nool oo ilaa maanta carada soomaalida laga adeegsadaa oo lasoo qaataa waxaana markaasi aadan galayd uu yidhi adduun ikhatal oo uga jeedo qaalintii geel ahayd hadday aan bixin lahaa jabkan iyo dhimashadan aniga gundahayga timiyey ma ay dhacdeen wuxuu odhanayaa markii aan taag hayay tale ma haynin maanta oo aan tala hayana tamar ma hayo aadan galayd halkaas ayuu ku qurbaxay sida la wariyey alaaba barnaamijkeena lagu dhiiri gelinayo afka dhaqanka suugaanta iyo taariikhda soomaalida waxaa maalgeliya oo fududeeya shirkadda socdaalka ee bari iyo galbeed ee u kala gooshta gobollada iyo degmooyinka dalka tan iyo toddobaadka dambe intaynu qormo kale ama barnaamij kale oo kan la mid ah oo halkudhigyadaasi soomaalida qaar ka mid aanu ku soo qaadan doono waa maxamed baashe oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Yeah.